waxaa habeenkii xalay magaalada Hargeysa gaar ahaan hoolka shaqaalaha lagu soo bandhigay bandhig ay soo qabanqaabiyeen ardayda dugsiga sare ee Salaama. Bandhiggan ayaa isugu jiray mid lagu dhiirigelinayo arday iyagu soo bandhig hal abuur la yaab leh, isla markaana soo jiitay indhaha bulshadii iyagu ka soo qayb galay xafladdaasi. Bandhigga noocan ah ee ardaydu ay soo bandhigeen ayaa isagu ahaa mid lagu soo bandhigay qalab ay sameeyeen isla ardayda dugsiga Salaama, gaar ahaan fasalka 4B. Dhanka kale, waxaa isaguna lagu soo bandhigay buugu qoray arday ka mid a dugsiga Salaama. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay ardaydii iyagu soo bandhigtay fikradaha kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dhalinyarta dhibaatooyinka garaysa waxaa kamid a qabyaalad, kooxays, qof jeclays, waxyaabo badan baa hortaagay. Waxaad arkaysaa wax nasiib darraa oo aad arkaysaa in khayr ee 2019 ka dhashay ama 2000 ku dhashay ee ku barbaaray nimcada iyo barwaaqada iyo nabadda aynu haysano ee haddana maanta qabyaaladda iyo qofofka iyo xag yaridan maansiyar ka curiyey oo malahay xaggan iigu qornay maansada waxaa la yidhaha magaciiga marka xildhibaan ma leedahay anoo maansadii kaleen de ugu soo talagalaynahaya haddana waxaan jecelay bal inaan ka gaadhsiiyo waxaa la yidhaha xildhibaan ma leedahay waxay ku bilaabmaysaa suldaan xubdilaacsada caaqilaan xishoon iyo xildhibaan ma leedahay xisbigiinu waa kee xageebaad u tukataan xaramkaa dawaaftaan xageebi ku yaala qoladaadaba ma doonay qofkan qoladaadaba kuma weydiinayo xisbigaa taageertaba lagu odhanayaa xisbigaasoo markaaba xisaab yar baa lagu soo saarayaayo qoladaada waa la hayaaba way wax la ogyahay inaad mabda' lahayn oo waxaad ku codaysaada inay qolo tahay wuxuu yidhi xageebaad u tukataan xaramkaa dawaaftaan xageebi ku yaala jeegaanta xulafii xidhiidh culus ma leedin mays xigtaan garaantana marka waa eray siyaasadeeda. Dhanka kale, waxaa bandhiggaasi kasoo qayb galay Cabdikariin Axmed Mooge oo inta badan looga bartay inuu dhalinyarta dhiirigeliyo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa waa isku aqbalka Soomaalilan, waa cadaalad, waa sinaan, waa kala sarreyn la'aan, waa wada cun. waxa weeye garafka marba laysu dhiibo waa qofka ugu wanaagsan oo taliya ilaa doorashada markaad gasho haddaad qabyaalada isticmaasho kii ugu xumaabaa soo baxaya haddaadse iyada ka adkaato ka ugu wanaagsan baad dooranaysaa labadaasuu maynu walaal kala dooranayna jidkuna uu iska cad yahay adaga kuu taallaa inaad jidkaa marto xun iyo inaad ka wanaagsan marto Soomaalilan 27 sannadood jidkan bay soo haysaa ka qabyaaladay haysaa dulmigay haysaa eexday haysaa kala sarreyntay haysaa qoloqoladay haysaa xaafadahay kala sheegatay haysaa ma jidkaasaynu sii haynaa mise jidkaa jidka ka quruxda badan ee isjeclaashaha ee gacmo walaalnimo inaynu isu fidino Soomaalilan wada yeelano nimcada alla inagu siiyeyna inagoo simanaynu wadaagno meegaa laba wado isku midaba ah madaxda wax badan baa inaga xidhan habaarin mayno dhaliili mayno ilaahay madaxda haynoo wanaajiyo muuse biixi cabdimadaxweyne muuse biixi cabdi kii cadaalad fala ee dadka u sinaada ee horumar la yimaada ee khayr inoo horseeda ee haddii ilaahay idin kale wixii madaxda fool xumeeyo dhan iskaga fogaada qabyaaladda eexda musuqa maamul xumada fadhiidnimada intaa beddelkeeda karti la yimaada dadkiisa mideeya maalinba halkay baahidu taallo ciddi doontaaba hadegtee baahidaa ka horreysiiyo baahida kale ilaahay ka ha inooga dhigo. Sidoo kale, waxaa halkaasi kasoo qayb galay dhiirigeliya Xamse Turaale oo isaguna qayb weyn ka qaatay dhiirigelinta xafladda isla markaana ardayda u soo jeediyey inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa waxay qayb weyn ka qaadan kartaa horumarka bulsheed. Tusaale ahaan oo kale, imika waxaynu ognahay dhalinyaradu 70% inay tahay dadka ugu badan bulshadeenna, walow ay jiraan kolley hooseen xagga wax soo saarka oo xataa mararka qaarkood aad arkayso fandhicilka in markaynu cuntada cunaylka isaga saarnayn jayna laynooga soo dejiyo. Haddana yididiilada noocan oo kale amba howlaha noocan oo kale waxay ku gelinayaan yacni farxad iyo yididiilo oo waxaad dareemi karaysaa. Tusaale ahaan oo kale, waxaa la dhahaa ummadda mustaqbalkeeda haddii aad doonaysa inaad aragto waxaa la eegaa dhalinyaradeeda. Gabagabadii, waxaa xafladdaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Salaama Saciid Faarax Xuseen oo isagu ku faraxsanaa bandhigga cajiibka ah ee ay ardaydiisu soo bandhigtay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay ardayda wax weeyaan idinku ka fakara inaad idinku waddankiina wax ka bedeshaan. Qofka quree wax bartaa waxaa la yidhahdaa waynu saameyn ku yeelan karaa 10,000 oo qof, waynu saameyn ku yeelan karaa. Marka isbeddelku halkaasuu ka dhalanayaa inaan waddankeena aamino oo waxa weeyaan aynu inagu waxa weeyaan u fakarno sidii aynu ula iman lahayn fikrado cusub sida aynu ula iman lahayn. Sadamoya Arag, Televishinka Badacas, Hargeysa.